waan u jiifay xanuunka xumada shalay iyo daraadba ayaan soo kacay alxamdulillaahi rabbil caalamiin dalka waa laynoo qariyeeyey waxaan xumad maaha laakiin waxaan u sheegayaa shacbi soomaaliya inuu baylah yahay inuu baylah yahay maalintii koowaad ee wasaaraddu ka hadashay habkay uga hadashay hab aan ma garanaysaa warwar badan lahayn buu ahaa waxay noo sheegay inaan u dhimasho lahayn iminkana shalay waxay qiranayaan oo agaasimi ku-xigeenka shalay inoo sheega in dad 500 oo qof ay qabtaan 100 qof maalintii in loo keeno dhimashaduna 7 qof ayaa dhakhtarka weyn oo keliya laynooga qirtay hargeysa waa waxa weeye waa in ka soo doogtay inuu dhimatay iyo in imika u jiifta dadkiiba intaas uu qaybsamay maadaama xukuumaddeenni ay xitaa ugu aynu ka weynay bulshaday waxaana iska ilaaliya waxaana cuna waxaana ka fogaada intaa ilaa lacag inama siisee saaka markan soo socday ambalaasku hareeruhu iga mariyey dadkiina waxa sidaa loo daabulaya ee loo soo guraya waa dadkiinu weeyey xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wacid ayaa ka hadlay xumad maalmihii u dambeeyay ku jirtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay dadka u qarisay markii hore sidoo kale waxa xukuumadda ku dhaliilay in hadallo isweydaarsan ay ka soo saartay ama hadallo isdhaafsan ay ka soo saartay xanuunkani isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi alxamdulillaahi rabbil caalamiin 15 cisho kadib waan u jiifay xanuunka xumadda shalay iyo daraadba ayaan soo kacay alxamdulillaahi rabbil caalamiin dalka waa laynoo qariyeeyey waxaan xumad maaha sidaa dhakhaatiirtu xagga dambe ay ka sheegeen waa xanuun xun oo ay kanaacadu keento oo welibana qayba leh aniga iyadoo markuu igu dhacay waan ka soo kacay 5 cisho kadib buu haddana mar labaad igu dhacay 14 cisho 14 maanta 14 saddexdii cisho iminka ugu dambeeyey maan ladanahay alxamdulilaah dhakhaatiir badan baa la tacaalay xanuunkayaga waan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta laakiin waxaan u sheegayaa shacbi soomaaliya inuu baylah yahay inuu baylah yahay maalintii koowaad ee wasaaraddu ka hadashay habkay uga hadashay hab aan ma garanaysaa warwar badan lahayn buu ahaa waxay noo sheegay inaanu dhimasho lahayn inaanu aanu gaarsiinayn qofka inuu iminkana shalay waxay qiranayaan oo agaasimi ku-xigeenka shalay inoo sheega in dad 500 oo qof ay qabtaan dad 500 oo qof oo isbitaalka guud u qabtay 100 qof maalintii in loo keeno dhimashaduna 7 qof ayaa dhakhtarka weyn oo keliya laynooga qirtay dhakhaatiirtii kan la imisaa ilaahay sabab uga dhigay taas waxay tilmaamaysaa inay ku fashilmeen mas-uuliyaddii inaan dhimashada dadku qiimo la lahayn ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka xil ugu dhimanayo iyo waxa sabab looga dhigaya sheegay laakiin in dalkeennu dayac u dhinteen dadkeennu inuu baylah yahay xanuunkaa qofkii ku dhacay hargeysa waa waxa weeye waa in ka soo doogtay inuu dhimatay iyo in sugaysay imaka oo diyaar u ah iyaguna inuu ku dhaco ilaahay kuma ridee iyo in imika u jiifta dadkiiba intaas uu qaybsamay arrintaa waxaa maanta fadhigayga soo kiciyey inaan bulshadayda ka wacyigeliyo maadaama xukuumaddeenni ay xitaa ugu aynu ka weynay bulshaday waxaana iska ilaaliya waxaana cuna waxaana ka fogaada intaa ilaa lacag inama siisee wacyigelin bay inoo quurilay wacyigelin in ummadda la wacyigeliyo la yidhaahdo waxaana iska ilaaliya waxaana ka fogaada waxaana intaas inoo quurilay waxay ku mashquulsan tahay waxaan shaqadeeda ahayn ama macno u lahayn shirkaa beeluhu ku baaqeen bay ku mashquulsan tahay iyo say maalin walba qaar TV-ga u soo tubilay ay TV-yada maalin walba qaar inoo soo horjoojin laayeen ka soo horjeeda shirka sanadkii dhammaadayna muran baynu ku jirnay oo waxay ku mashquulsanayd siday u kordhisan lay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanan leenahay dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel buu baahan yahay Soomaaliland hadday doonayso inay ka baxdo faqriga hadday doonayso inay hesho waxbarasho hadday doonayso inay caafimaad hesho waa in kulmiyaan isdhaafinaa
كلمية إن سومالنا سدافسوي وين هجاسي دبوا ينور ريدي ومدين وخشلان بي ما كونوشا خشي دبوا ينقر قاع مركز أولي بنا يوها مي دقلين إني هذنا سي شوجا تحوج إنه ما يقفسنا عد بيكوي مادي عدكم بني كتير وحن هالكن مرة بعض يمر استحاضوا باقي يا شعب جاي ساك مركز سو سعودي أم بلاس كهريرو يجي مري تدكين وحصل الله ضابريا الله صو قريا ودتكين نوي تدكين نوي مسؤولية الوزارة ده وحنا جافلا إن صدح وي جدهود مرنا ينو شيغان ان حنو كان خطر بدن لهين مرنا يرهدان و دنتو دد كو و دنتي 14 عشا كور بان كا هادلي انو اون كدغي يدو انو حنو كو يغو دحين بان كدغي اونو شيغان و هلستاس امدينا لوغ ديو مركا وحن ليهي بلشدينا اسكا بوفيا كنيعادا سدا دخاتي برايفت كينو شيغان تروين كاين السيين نقاط أدبان وقوم هاد نقيا لخارتير بدن أو كهادلي أو براي فضا أو كهادلي أو حيابها كينا يو حيابها بلشدن رق بدن أو كهادلي ويتشرا سلا عبد القني دكتر عبد القني يا لخارتير كلا أو كهاد أو بدن بقى يتشرا أقاسمها أقاسم كحيين كعسبتالك أيا درهات كهادلي ونو شاقين دمشي تشرتو عسبتالك هرقيسة isla markaana inoo sheegay waxyaabaha keena inuu xanuunkani khatar yahay in bulshadu ay iska wacyi geliyaan marka waxaan leeyahay oo hadalkayga kaga baxaya Soomaaliland inaynu tashanayno baahna Soomaaliland waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay xaq walba xaq walba ma xaq hoose ilaa xaq ugu sareysa taasina waxay ku imanaysaa inaynu bedelo xisbiga 15 sanadood Soomaaliland hagaasiyay ee rajalaanta ku riday inuu bedelo ayaynu baahanahay marka waxaan leeyahay aynu duceysano aan leeyahay shacabiga shacabigeenu hay suugaado maan waan ognahay maanta saxir bar ku halka dalkeena ka marayo waxaanu ka warheynaa in dadkeenu maanta dad badan oo baahi dad baahi u dhintay in Hargeysa laga helo gaajo waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala isbeddel khayr qabeenu ka filayna jaarar ku ha ogaadaan dadka jaarkooda ha ogaadaan hayska war hayaan umadeena dal iyo dibadna aynu ma garanaysaa inta isbedelkaasi imanayo aynu sun xariisano aynu salaashano qof waliba qofka jeerkiisa ka waray waa Khadir Qowdhame iyo Cabdiraxmaan Gaayro warar laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها